بسم الله الرحمن الرحيم والصحافيات كان مانت وحوكو ساب سنيهاي سنة قردي لبعطانات كسو وريكتي لبادي كون أركي لدجي قرار كي أها تواني سدح لبعطانيشان ترسيجي سوها تواني سدح لبعطانيشان كاسو لوغو هدلي قرار كاس حوينكا إيو أمنيغا وزارد حوينكا إيو حقوق الإنسانكا وكاشنا إيسا أرادة بلوشادة أيها قدقالي حانان كسامين تقرشو حولات قرن oo lagu hirgelinayo ahdiga haweenka Soomaaliyeed iyo qaraarkaas oo tirsigiisu aha 1325 ahdiga haweenka Soomaaliyeed waa natiijo ka soo baxday la tashiyo sanadkii hore ka dhacay shirweynihii haweenka Soomaaliyeed wuxuuna suuta gelinayaa qaab loogu sii wado dhisidda isdhexaysiyo cusub oo u oleeya haweenka sidoo kale awoodsiinta haweenka Soomaaliyeed tan iyo shirweynihii haweenka Soomaaliyeed ee ka dhacay dalka ee wasaaradda haweenka waxay bilaawday shir hanaan loo dhanyahay oo hoos kaas oo hoos ka bilaabanaya daba socda ahdiga haweenka Soomaaliyeed waxaana ka mid ahaa dejinta qorshe howleedo arintaas khaas oo ah dawladda xubnaha dawladda federaalka intooda badan iyagoo loo adeegayo hab ku saleysan waa tashi oo ay hoggaaminayso wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul aadanaha ayay qaadeen talaabooyin dheer ah kuwaasoo ay ahdi ku yeelanayaan waxayna dejiyeen qorshe howleedo lagu fulinayo ahdiga haweenka Soomaaliyeed waxaana ay ballan qaadeen inay si buuxda u ansixiyaan ahdiga haweenka Soomaaliyeed iyagoo ka duulaya duruufo gaar ah ee gobol walba si gaar ah u haysato. Wasaaradda waxay bilaabi doontaa madal loogu talagalay howlahaas toddobaadyo soo socdo hormuudna ay ka noqon doonto. Sidoo kale waxaa qayb ka noqon doona howlahaas dawladda xubnaha dawladda federaalka sidoo kale guddi hoggaamineed ama steering committee oo madax bannaan kuwaasoo ka shaqeyn doona horumarinta tiirirka ahdiga. Una helnaan doona inay ka shaqeeyaan uqreemida dumarka iyo ajendayaasha gabdhaha Soomaaliyeed si awood loo siiyo haweenka Soomaaliyeed. Tiirarka ahdiga haweenka Soomaaliyeed waxay kala yihiin sida ka qaybgalka siyaasadda, joojinta xadgudubyada ka dhanka ah ama tacdiyada iyo kufsiga loo geysto gabdhaha, sugidda cadaalad loo dhan yahay, iskaashi ka dhexeeya dhammaan heerarka dhammaan dowlad goboleedada iyo dowladda federaalka sidoo kale guddiyada madax bannaan ee u dooda haweenka sidoo kale isbeddelka cimilada waxaana meesha ku sii jira weli dib u heshiisiin iyo nabadeynta awoodsiinta dhaqaalaha hal abuurnimo loo dhan yahay wasaaradda iyadoo ay waxaas oo dhan qayb ka yihiin waajibaadkeeda ayay sii wadi doontaa u doodista inay helaan haweenka Soomaaliyeed matalaad buuxda dhammaan hay-adaha sharci dejinta si ay qayb ugu noqdaan go'aanka gaarista dalka. Kuwa sidoo kale waxaa qayb ka ah inay u doodaan inay ka helaan matalaad buuxda heerar maamul goboleed dowladaha xubnaha dawladda federaalka. Ahdiga haweenka Soomaaliyeed ma ahan oo keliya inuu helo arrimahaas laakiin wuxuu siinayaa qaab howleed. Sanadkan 2020 waxay ku beegan tahay sanad guuradii 20-aad ee qaraarkii qaramada midoobay golaha amaanka tirsigiisu ahaa 1325 kaasoo ahaa qaraarkii ugu horeeyay ee uu golaha amaanka ka soo saaro haweenka nabadda iyo amniga kaasoo la ansixiyay 31 Oktoobar 2000. Waxaan idinku dhiirigelinayaa in xoogga la saaro ballaarinta ka qaybgalka haweenka talada hoggaaminta dalka. Haweenka Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 150 in ka badan sidaas darteed muhiim bay u tahay dalkeena in ay qayb ka ahaadaan